السلام عليكم. فيديو قام حداري ها الشركة دون باسي في مركة هديات فاوندر كتهاي ام الريسيلر فيديو قاسي داركتي ايوكو قصية بإذن الله تعالى وحد كالو قارسين دون تا بإذن الله تعالى ضدك او قصيو ووحوية شركة دا كترسن اما ما عرفتي سوقيي مال مهان ان اي كفا ايديستان بإذن الله تعالى فرصة دي هيدا ان ما انت وحد شري سداد اغيدين با ان وحلو يقان ان او بي 360 او اه إن كلن أسبوع لا أو مالين والبو أربعة ده أربعة أما هو بنركا إن أمباسي في 360 إن أبديت كاس مركا يانش على هاي بين الله تعالى إن إيد اللي هو داقو إن ما أنتوا حصو كردي سيدي عدد أهيد با إن صدح ذنن برامج كاس وضا ريد مارتي يو محلي را كريس وحاي مارتي سعادي وأبديت كريين مركي هوري أسبوع على الصور ده في شركة ده وحيالي قبصومي وحيالي هي صوب حي وحيالي هي معركتي أبديت كباك وفسكيالي وحاصور دن أي معركة الشيكيين لكن مش عن مسج قص عضو حق عن ضمبي أو أه إن أي معركتي مسج مهمة أما معركتي إن قرال مهمة أي ككيانين سي أو وين عاش ولو ذاقي أو يري معركتي ما دام تريسي استغانا كسو قيب قلي كرين لو ذاك ضدك وربحين تان أي قصيصو المسج كسوحو أها المسج هونتي أنك آدي آد نوع أنفعي ومتك أنسوين أها بإن الله تعالى مركا هدي أكسو غار مسج كان فضل محكا عدسنا بإن الله تعالى إن دي يوتيوب كان نغلس عد سبسكرايب سارتو لايك نعاد سارتو بإن الله ولا لها كالي جروب دا كتشرا صمالي دانا آد غارسيس بإن الله تعالى يا هدي مارت عد مارت أباهن آد أكتهي إن مركيبة إن ريد با مسج وحيري إن سي او وين عاش أي مسج نصو دري مسج كي أيان ربا إن أن أخريو مركا مسج كو أخريي وحكو بلابي إن إن أو سي او وصو دري إن مسج سيدان أو قرمي وحيري وحان متشابني مالنتي شالي تأهيد إن والد كا إن أمباسي فوالد وحالي رهدا إن قيب تلعكتا إن ضدت كضب عن إن كريبتضا يوحي لها أونلاين كاستعمالا وورد ويقرنا يان وولد كوحالي رهدا إن محالي رهدا بور صدا ما نبيه كرنا أف صومالي قاعد دونو سيدا أف صومالي هان لوي رهدو anyway وولد كو أمباسيف أيان وحان كو تجابيني شالي سي لايف أه أيان وحير كو تجابيني أنكو كو حيرني أكومو أنكو ما عرق تميلك لدوان كتجابيني sidoo kale ma aragtay oo in ecosystem ko invasive new ecosystem ayaa ma aragtay soo integrate gareeyay marka waxay dhahayn in ecosystem kaas uu wuxuu yiri CEO gu ayaan ma aragtay in aniga iyo wuxuu yiri macna CEO ga dhahaye aniga iyo wuxuu yiri in CEO ga ama ma aragtay ku xigeenkiisa sidoo kale midka in marketing iyo waxyaalahaas qaabilsan maxamed nazal maxamed kamal دمان تود وحيري وحان نتشابيني تاك تيم كردن وحيري وحان نتشابيني ان والد كا انباسيف اما ان قيبتا لعكتا انباسيف يو سيدا اسكو شاقين ايان اما انتقريشن اي اوذا ليهين ايكو سيستم كا انكو وحي اكوما اما ديمو وحان لو يقانو لايف اكو تشابيني si saxa marta dadban marku wax la tijaabinay wala yaqaan demoga oo ma arto walad ugu tijaabinay dabcan lacag baa la bixinaya midba meel ugu shubaya mid kala maartay you know sida lacagta in iyo out ay u dhacaysay ayaa la tijaabinaya marku wuxuu yiri waan ku guuleysan arintaas waan tijaabinay waan sameeynay wuxuu yiri aad iyo aad waliba reachana kala duwan reach waxa la dhahaa macnaha in reachan qaaradna ma dhihi karo waa adiga إن عرّك للدون معناها أوصيده وضمك للدون أيام وحير كنت تشابيني إن مرك وحير وشقي ما شاء الله سفي عن بوحير قيب تلعكتا إسكو إنتجريت كريس سنة يان هذي تا إيكو سيستم كي أو كونكتينا بلاتفورم كان أصغنا إن لإيبين يو أو وحوي لسبسكرايب كريس سنة يو أو ندين شيئنا دقالا لغو سبسكرايب كريس سنة يو حدن إن وحيري أو كونكتي iyo waxaan isku integrate gareynaa ama isdhexgelin waa integration ba umalaynaya af Soomaali kelmadaas soo dhaweeyneysa marka wuxuu yiri integration ki waan ku sameeynay ecosystem ka waxa la yiraahdaa waa invasive waa deegaanka invasive ama meesha walaalaha ee shirkadda ku jira dabcan way garanayaan hadda cusub taala biidnila marka aad soo gashiday ogaan ka dha
marka wuxuu yiri ecosystem ka iyo wallet ka iyo oo connectiga oo platform ka la iibinayo oo platform ka social video conferencing ka ah waan isku wada integrate gareyna ama we married macnaha married waxa la marka wax la isku xiro ama macnaha la isku macnaha married kelmadda oo isticmaala laakiin waxa weeyaan macnaheeda waynu isku xirnay ama waan isku rakibnay oo waxa weeyaan saddexdooda waa isku tijaabinay inaad maarata subscribe-kii oo connect ugu samaysato lacagti wallet-kii lagu bixiyo kadib ecosystem-kii maarata lagu approve gareeyo verification-kii wixii oo dhan wixii waan tijaabinay boqolkiiba boqolna waan ku qanacnay go ahead ayaana siiya go ahead waxaa la yidhaahdaa waad socon kartaan miini suuqa waa loo fasixi karaa oo hadda waa la iibsan karaa macnaheedu weeye marka runtii aad iyo aad baan ugu farxay waxa weeyaan runtii waa intaan sugeynay in maaragtay wallet-ka iyo mar uu connect-iga iyo laisku xiro ecosystem-ka oo ganacsigi uu si saxa u rangareeyo marka haddii aad sugeysay onbasif muddo badan aad ka tirsan tahay waad guulaysatay waxaan ku leeyahay hambalyo waxa weeyaan wixii aan soo sugnaba 5 sano iyo 2 bilood ayaa shirkadan la sugay 5 sano iyo 2 bilood dadka soo sabray annaga soomaalida 2 sano oo ugu dambeysaa ku soo biirnayba laakiin ninkii maalintii shirkada soo baxday soo galay 5 sano ka hor maantay first day ay shirkada suuqa timaado waa taajir hadii ilaahay u qoro ilaahay wuxuu isku qornay walbaad helaynin marka dadka soomaalida ana waan u wada hambalyeynayaa weliba kuwada founders-ka ah ee shirkadan u helay fursada markay soo bilaabatay haddeerna waxa weeyaan walaalaha resellers-ka oo ka faa'iideysanaya si toosa ayuu CEO-geena maanta u sheegay wuxuu yiri founders-ka dadka marka waxaan rabaa halkan message muhiim ah inaan uga diro walaalaha shirkada ku jira haddii aadan maxaa la yiraahdaa waxaan affiliate-ka la yiraahdo aadan subscribe garaysan oo aadan dhihinin become an affiliate meesha ku qoran taa taabato oo blog aadan tiktas aadan samaysan oo aadan NDA-gaas ecosystem-ka aadan saxiixin wax xaq aad u leedahay ma jirto in lagu suuq geeyo productas mana iibsan kartid lagumana suuq geyn karo sidoo kaleeto haddaadan oo connect-iga aadan sii subscribe garaysan oo aadan 14 bari oo tijaabadaha aadan sii gelinin kama faa'iideysan kartid fursadan berri bilaabanaysa haddii berri go ahead la dhaho oo greenka maadaama conformkii uu CEO-gu bixiyey shirkada qolada tech team-ku way fasaxayaan marka platform-ka lasoo fasaxo oo la subscribe-ka la samaysanayo haddii aadan oo connect ku subscribe garaysanayn NDA-ga oo maxaa la yiraahdaa become an affiliate kana aadan saxiixin waxa weeye waxba laguma suuq geynayo marka walaalaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo fadlan isdiyaari oo connect-iga subscribe hadduusan kuu ahayn maanta saaro haddaadan maxaa la yiraahdaa aadan samaynin in aad maaragtay NDA-ga aad saxiixdo ama heshiiska shirkadii adiga maantaba maxaa la yiraahdaa samayso iskuna maxaa la yiraahdaa taxalluji inaad arrintaas maanta hirgeliso guriga gobnimo idiin rajaynaya berri waxaa sugnaaba waa in platform-ka uu on noqdo berri uu maxaa la yiraahdaa suuqa galo raalliga noqda telefoon baa docdeeda ka dhacay marka walaalayaal waxaan idin leeyahay isdiyaariya maxaad isku diyaarinaysaa inaad ecosystem-kaaga isha ku hayso xilliga daqiiqada lagu yiraa go ahead aad maaragta wax iibsato sidoo kaleeto inaad maaragtay wallet-kaagu diyaar ku yahay ama meeshii lacagta aad kaga shuban lahayd hadday kribto tahay iyo hadday kaar caadiya tahayba ay kuu diyaarsan tahay waxaa laga yaabaa lacagta inaad cash gacanta ugu sii haysato walaalo badan oo nagu xiran intaasoo bilood ba isdiyaarinaya laakiin waxaa laga yaabaa inaad lacagta dhaqaalihii yara gacanta ku haysato gacanta dad ku haysato waxba kuu shaqayn maayaan waa inay lacagtu bangi ku jirtaa ama kribto ku jirtaa oo macnaha wallet kugu jirtaa ama ay kugu jirtaa bangi si direct aad wax ugu iibsan kartid marka haddii ay arrintaasu jirto inaadan diyaar ahayn walaal diyaarsan la xiriir oo kaa caawiya arrintaas leaderska aan gruubada u samaynay oo insha allahu tacaala aan idiin soo dhigna la xiriira halaynii shaqeeyo kana faa'iideysta fursadaasi waa first come first serve qofka ugu horeeya oo subscribe-ka samaysta ayaa suuqa ka hortegi doono sidaa ula soco sharcigiina iyo dhaqaalihiina yar gacanta kusii qabsada midig guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa iyo inaad videogaas idin soo gaaro isgaarsiisan guulaysa.